salasocotaan dowlada soomaaliya waxay wadaa dadaalo ku aadan sidii heshiiskii miradhalkaa o uu aadu weyn aga a somaalialagashay dalka turkiga e ku aadanaa badda soomaaliya iyo sidoo kale eyraadkeena yo sid badee soomaaliaraadkeekujira sidii soomaaliya ay gu dafaaclislamakaa dhia kale ciidanka badda soomaalia loo dhisi lahaa ma turkiga qeyb oyn ka qaado lahaa ayaan barnaamijkuga doonaa soomaaliya waa sioo kaa sootaan madawenaa jamhudak somaliaar xasan se maxamuud waxa uu ka qaybgalay shirka anatalia antalia forum oo ka dhacay magalada antalia e dalka turkiga waxana shirkaasi looga hadlay diblomasida waxaana ahaa alku dhigiisa anatalia diplomacy forum waxaana uu shirkaasi ka dhacay magaalada antalia madaxweynaha jamhuriyadda somaaliya ayaa dowlada faderaalka soomaaliya ku matalayay kulan kadib ayaa jiray oo madaxweynaha jamhuriyadd somaaliya xasan shee maxamuud la qaatay madaxweynaha dhigiisa ah ee dalka turkiga rasep dayb urdogan

rsalaad muuse cali gudoomiyaha xisbiga muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa barnaamijka stuudia la jooga waxaa sigoo kae qadka iskaabka dhawaan nagusoo biiri doona asna nagala qeybgeli doona b banaamij qybkadoono nabadoon xasan bidaar oo sweden skaabka barnaamijka uga qeybgeli doona aadbaan nabadoonmcn aabnagala qeyblogsoo biidoona kuso mar kale barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka gdawadayaa mar kale kuso hocda barnamijka dareenka dadwenaha iyo difaaca dalka dadweynaha soomaaliyeed barnaamijka taleefonada aya uqeyb qaadaoaaqdar ysooo lamad iyo sidoo kale aqoaledamdareenoaomabanaamijabamimagadareenka dawenaa iyo difaca dalka drald muuse cali gudoomiyaa isbiga muwadiniinta soomaliyed baa mahad celinayaa iyo nabadoon xasan bidaar oo isna adka noo soo geli doonohayeh bilaabo dowlada soomaaliya mudada sanadka iyo dhowrka bilowd labada sano ku dhow waxay qaada tallaabooyin waaweyn oo dhanka gaar ahaan cadowga dhankiisa loo qaaday islama kaan khawaariijta wadanka intiisa badan laga safeeyey hadana ay socdaan dadaalo lagu safeynayo khawaariijta kuwa kudhamaalaysanaya meel far kutirisa gaar ahaan shabeel waa meela logu magacaaba jubooyinka labada jubooyin iyo sidoo kale waa guud ahaanba jubbaland qayba ka mid a iyo sidoo kale konfur galbeed qeyba kamid a oo haddaba gulif colaad uu weyno ciidamada daraawiishta deegaa dulgoboleedyada konfur galbeed soomaaliya iyo jubbaland iyo ciidanka qalabkas somaalia iyo subax saaxiibada soomaaliya dhanka hawada ka taageeraba ay duqeymo i halkaasi ka wadaan iyo howlgallo toosa oo cagtacagta loo saaray cadowga

مدك ير لبصنا صومالي يوحى يصدر در لكده من سجدة الرأي ذق وكهر جد بنادى ولا نماذا وحير جلي حقيقي ووين أو قرن كلها تاني يدي بيجلي دي دولة نماذا صدحات سوماليا، وحنا تسقى دي دولة نماذا تامة صومالي له صاحب إلى اليوم مرتدى يدي بكبش كان الدفاع عدا وها جد صوماليا دبت كمدح بنان عنا قبطين تهوب كأي عوريا مسي لسمها عدد الدفاع لهيد soomaaliya qayb ka ah suuqyada ganacsiga heer gobol iyo soomaaliya dib u qaabeynaysa hannaankeeda dowladnimo ayaa badeshay soomaaliyadii masiirkeeda maganta uga ahayd aduunyada madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud oo kaashanaya quburada iyo howlwadeennada hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ayaa dalka ku jiheeyey kamiro dhalinta ajandayaal waaweyn oo qaranku lahaa muddo aada u dheer heshiiska taarikhiga ah ee difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha soomaaliya ayaa xaqiijisay guul diblomaasiyadeed oo weyn islamarkaana heshay garab walaal oo difaaco wakhtigan dalku ku jiro marxaladda dib u xoreynta iyo dhammaystirka haykalka dowladnimada madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka duulaya ilaalinta gobannimada madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa qalinka ku duugay heshiiska taariikhiga ah ee iskaashiga difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha soomaaliya iyo turkiga kaasi ooay horey u meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka heshiiskan oo soconaya muddo toban sane ah ayaa faa-iidooyin dhinacyo badan u leh dalkeenna dhanka difaaca gobanimada dalka heshiiskani waxa uu dhigayaa in labada dal ay si buuxdo ysugarab istaagaan haddii ay dhacdo in midkood uu dagaal la galo dal kale gaar ahaanna dhinaca badda toban sano kadib waxaa dalkeennu helayaa kumanaan ciidanka badda ah oo si casriya u tababaran una qalabaysan kuwaasi oo ku filan difaaca xeebta dheer ee dalka dhaqaalaha ayuu sidoo kale heshiiskani sare uqaadayaa iyadoo oo laga faa'iideysanayo soo saarista khayraadka faraha badan ee alla ku mannaystay baddeenna tan ugu weyn waa in dalkeennu helay saaxiib leh cudud weyn oo heer caalami ah oo difaaco haddii dalkeennu la kulmo khatar uga timaada dal ama kooxo abaabulan ibafurka guulaha is-dabayaal ee dalkeennu xaqiijiye meerta hogaamineedka madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda doctor xasan sheekh maxamuud ayuu koow u ahaa halganka diniga ah ee dalka looga xoraynayo argagixisada sida aan kala sooca lahayn u xasuuqi jirtay dadkeenna madaxweyne xasan sheekh oo ka duulaya hiigsigiisa qabyo qofkeeda ayaa dhammaystira ayaa u qalab qaatay dagaalka ciribtirka khawaarijta oo u horey kaga tegay xoraynta magaalooyinka waaweyn ee dalka waxaana mar qura duulaan midaysan khawaarijta looga qaaday dhinacyada dagaalka tooska ah dhinaca dhaqaalaha iyo dagaalka aragtida halgalkan oo ay door muuqda ka qaateen dadka soomaaliyeed ayaa lagu xoreeyey in ka badan siddeetan degmo iyo deegaano oo hadda dadkoodu ay tobannaan sano kadib ku hoos nool yihiin harka dowladnimada waxaana dunida la dhaafiyey kumannaan qawaariji ah oo dhib ku haya muwaadiniinta soomaaliyeed si guula muuqdo ay dagaalka furimaha uga soo hooyaan halyeeyada qaranka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisley madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu muddo ku dhow saddex bilood ka haajiray qasriga madaxtooyada isagao oo ciidamada kula noolaa furimaha dagaalka nabad ku-soo dabaalidda caasimada muqdisho waxa ay ahayd anjadaha koowaad ee hogaamiye walba oo soo maray kal xukunka soomaaliya o tobanaankiisane ay u dambeeyey waxa ay ahayd rajo aan dhammaad lahayn oo mar weliba ay naabulayeen dadka reer muqdisho waxaa nolo cadaaba ku jiray shacabka muqdisho oo mar ku dhammaan jiray dhagarta khawaarijta mar kalena dhibano u ahaa tallaabooyinka amni xaqiijinta ah ee ciidamada dowladda sida in waalid la harjadaya nolol maalmeedka ubadka uu waayo wadda uu maro waxaad xusuusataan kelmaddii caanka baxday ee kala wareeg oo ay badashay walaal nala ilaalay amniga muddada uu xafiiska ugu sarreeya dalka jooga madaxweyne xasan sheekh maxamuud muqdisho iyo dadkeedaba waxay u ahaayeen sanado ammaan ah waxaa in ka badan sagaashan boqolkiiba hoos loo dhigay falalkii amni darro ee dhagarqabayaasha argagixisada sida weeraradii goobaha shacabka iyo xarumaha dowladda qaraxyadii lala eegan jiray haldoorka bulshada madax jabiska iyo sharqoolladii kale ee guracna dhammaan tallaabooyinkan ayaa ku hirgalay horumarin lagu sameeyey hay-adaha ammaanka dalka si adagna la iskula xisaabtamay shaqadooda sugida amniga muwaadiniinta soomaaliyeed afari labaatankii nofembar abakun sadexy labaaa soomaaliya ayaa noqotay dalkii sideedaad ee ku biira urur ganacsiyaadka bulshada bariga afrika kadib dadaal soo bilowday mihirta hogaamineedkii hore ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud qorshaha ku-biiridda dalladan oo madaxweynaha jamhuuriyaddu geliyey dadaal diblomaasiyadeed oo dheeri ah ayaa dalkeenna uga dhigan fursad weyn oo ay dadkiisu ku soo bandhigi doonaan hibadooda ganacsi ee ay dunida kaga tilmaaman yihiin guul kale oo taariikhi ah ayuu dalkeennu gaaray saddex iyo tobankii diseembar aaakadib markii si guul leh ay ku soo idlaatay geedigii dheeraa ee dinacfinta soomaaliya kaasi oo soo bilowday sanadkii oo muddo dheer hortaagnaa horusocod dhaqaale oo dalkeennu ku tilaabsado ayaa dowlada soomaaliyeed u saamaxayaa inay xiriir dhaqaale iyo mid horumarineed oo waxtar lela yeelato hay-adaha dhaqaalaha aduunka safarkan oo qaatay ady toban sano ayay soomaaliya kaga gudubtay shuruudo badan oo la hordhigay si loo xaqiijiyo guushaansidoo kale soomaaliya waxa ay sii waday geeddigeeda xaqiijinta guulaha waxaana la gaahay kowdii disembar guushan muhiimka ah maalintan dalkeennu waxa uu gaaray guul taariikhi ah kadib markii golaha ammaanka ee qaramada midoobey ay ku dhawaaqeen in la qaaday cunaqabatayntii hubka ee soomaaliya saarnayd muddo ka badan soddon sano tallaabadan oo muhiim u ah dhismaha iyo tayeynta ciidamada qaranka ayaa timid kadib markii qubarada ammaanka dalkeennu ay dunidu hordhigeen qorshaha sugan ee ilaalinta hubka iyo rasaasta iyo sida ay lagamahoraanka u tahay in xayiraadan la qaado si loo ilaaliyo nabadgelyada dalka tangobolka iyo guud ahaan caalamka waa mar kale iyo muqdisho toddoba-iyo toban sano kadib ciidamo ka socda dalalka afrika ee admis ayaa isaga baxaya madaxtooyada qaranka iyo xarumaha kale ee muhiimka u ah dowladda waxaana si buuxdo sugidda amniga goobahan ula wareegay ciidamada qaranka soomaaliya munaasabad ku qabsoontay filla soomaaliya oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa qalinka lagula duugay go-aankan taariikhiga ah ee ciidamada qaranku ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga madaxtooyada tallaabadaasi oo ka turtumaysa dib u soo laabashada cududda iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed sidoo kale waxaa si dardarla ku socda qabanqaabada dhammaystirka qabiyaqoraalka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka kaasi oo doodiisu si furan uga socoto golayaasha sharci-dejinta dalka ayna shaqadaasi ku foogan yihiin mantalayaasha shacabka soomaaliyeed oo ah xildhibaanada qaranka dhamaystirka dowladnimada soomaaliyeed ayuuna muhiim u yahay qodobkani aadmahadsanyay horyaga haceeb maxamed cali ayuu ahaa oo barnaamijkaasi ma warbixintaos kooban noga diyariyo qabadka dowladda kuwada waxyaabahii uu muhiimsnaa lix bilo lasoo dhaafay gaarahaan waxyaabh uqotumid xiriirka diblomaasiyadda iyo sida a waxyabah la xiriiray heshiiska turkiga iyo soomaaliya nabaddon xasan ayaan tijaabiya markaana diyaar ku yahay nabadoon mdmay aremd iga nabadoonka xasan waa usoo laaba doonaa w qaybta farsamada ayaa si doonta muuqaalkiisa wa moda aamiradda aysan ufurnayn waxaan rajeynakaamiradaudoono wayaay markaan studihamarka ayaa usoo laaba doonaa dor sald ay dr salaad muse cali guddoomiyaha xisbiga muwaadiniinta soomaaliyeed horta si guud heshiiska soomaaliya ey la gasha turkiga ka xisb ahaanka guddoomiyahaan se warataan bismillahi raxmaan raxiim assalaamu alaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhamaan shacabka soomaaliyeed baada t v-ga qaranka sabriye waa ku dhowahay t v-ga qaranka madaxweynaha markii uu tegay dalka turkiga wuxuu ka qeyb galay madasha wada tashiga antalia madasha diblomaatiga antalia ayuu ka qeyb galay madaxweynaha dalka turkiga madaxweynaha wuxuu sheegay inay maaratay soomaaliya eo hadda dhabihii wanaagsanaa ey cagta saartay wuxuu kaloo sheegay in dowladda ethoobiya madaxdeeda ay dhibaatooyinka gudaheeda ka jirtay iska soo xawileyso heshiiska turkiga ay madaxweynaha u la galan waa heshiis aada u qiimo badan oo u fiican waxaa lagu difaacayaa waa badayni iyo dalkayni ayaa lagu difaacayaa adduunkana waawaaye waaa layihahdaa aa buur aabuur ku tiisanaa dunkaaada wsodasbahaysiy inanaga sbahays aaku tiisana wawaweyn ayy uga dhiganta dalka dadka waxaan ku buurinayaa ina ummada soomaaliyeed heshiiskaas taageerto dowlada soomaaliyana waa ku taageersanahay hogaamina madaweyn sh heshiiskaas

heshiiska dawlada turkiga ee soomaaliya wadagaleen ee arimaha badda la xihiida ee labada dhinac ah ee mi kusaabsanyadhaqaalaha iyo sida soomaaliya looga saaciidi laha aimdhaaalaa bada ma dhaqaalaha buluga ah iyo midda la xiriirta in ciidama loo tababari doonosoomaliamudooan sana ah islamarkaana awood cidan oo badda ah soomaaliya yeelo doonto muddo toan sana gudahood ah arintaasi sau arkaysaa adegnabaddoon ahaan أو تزبره أديكه يا صاحب كيف واجد وقصد وين يا يا شعبنا دعوان يا ميد اللواط حاوي تارنتها يا دا حاوي لواح وكل قضية ميد حاوي هجيز كل جلعي ايه يو احترق وليها ومد السوامعيات ميدنا وحوي دمع اتوبي ايه يو حصل مركا anugu heshiiska baad ii weydiisay heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis wanaagsan oo u danaynaya ummadda soomaaliya muhiimana ah loona baahnaa waktigan xaadirka a in la galo kaasaan saasaan qabaa anuu kaa haddaa ii weydiisay saasaan uga jawaabayaa halo

ko midda labaad waxaa weeye dalkeenna khayraadkiisa iyo sidii loo difaaci lahaa isagana oo dadka shisheeye oo ka kallumaysta iyo burcadbadeedka iyo kuwa sharci darrada ku mada intaasba sidii mataqaan looga dafaaci lahaa oo aanan hadda annagu awood u lahayn hadda wixii ka horreeyey awoodna aan u heli doonno tobanka sano soo socda insha allah taasaan ku hanweynah xasan biaar ku soolaaba doonaa markaan a doonaa docor salaad moose cali guddoomiyaha xisbiga muwaadiniinta soomaaliyeed guddoomiye heshiiskan dhallinyarada soomaaliyeed ee sheekh raayiska a ama daneynaya ciidamada badda inay ku biiraan ama askaa ama askarnimada jeclaa ama aqoon yahanada ah fursad miyaa u bannaan sabriya ha fursad weyn ayaa ka bannaan meeshii aada aragto in lagu qaadanayo ciidan عيد ما ضبط دوا عيد آد وبلارن ما هن عيد ير مركو حقا الغاد ضنا عيد آد وفربضن لأن يرد الصوماليات أنت وحبرتي أنت وحبرن بع دول دو حقا غاد ضن تاع عيدا طبعاً كصناع عطنا عيدا كلا تبرئ وعيد آد بحق <applause> بضن آد وتربضن لأن يرد الصوماليات نفوس دوين أي أطعي أنت وحبرتي أنت وحبرن بع أي لقاعد ضنا maayaaahmiyad gaara ayay u leedahay dhalinyarada soomaliyeed maadaama wadanku xoogaa aaiska jirto baagamudo ama shaqa la-aan wadankahadahadii ciidamada bada la qoro hada waxaa militarigadhalinyar badanbaa loo qoray booliska sidoo kale asluubta sidoo kale ciidamada badana waa fursad ayadana taagan oo lamida ciidamada kale ayaduna ciidan badan bay qaadan doontaa wadanka soomaaliyana aadiyo aad awamadaxweynaha sidoo sheegaba wadadii wanaagsaneyd bay cagta saartay oo hada waxaa la soconaa in abada kun aaratank in wadanka shidaal laga soo saari doono aba shaqadiisa la bilaabayo wadanka hadii shidaal laga soo saaro barwaaqabuu naqanayaa dhalinyaro badan ayaa fursadaa helaysa maadaama wadhalinyaradu yihiin dadka ugu badan ee lagu sheegay ina yihiin boqolkiiba toddobaatan marka fursado aada u weyn ayay dhalinyaradu iyo ummada soomaaliyeed dhammaan ay kawada heli doonaan sabri doo n asن بdاr sa la socto madaxwenaha جamhuuiada somaلiيa wuxuu ka qeybgalay shirka e ka dhacay magaalada anاtalia oo hgdhigiisu ahaa dalka turkiga ah oo gdhigiis ahaa antalia dplmacy forum shirkaasi ee madaxda dalka addunyada kala duwan ayaa halkaasi imaanayay madaxweynaha shalay hudadda ayuu halkaasi ka jeeday qudbadiisii qayb ka mida waxay ahayd oo kaga hadlayay damaca etoobiya iyo sida soomaaliya e loosoo dulmiyey iyo in etoobiya ay goostay xadkii walaalnimo iyo xadkii dirisnimo iyo xadkii saaxibtinimo isla markaan isku soo qaawisay ama isku soo mutaxday si soomaaliya a hantideed ama udbadeedii ay u qaadan lahayd adduunyada iyo mtaqaanaa ka murqaatiyey dhibaatada ethoobiya ee ku heyso la dooneysa soomaaliya in meelaha waaweyn ey madaxda addunyada ku timaado in madaxweynihii halkaasi oba noocaas u ka jeediyo dhabarja minteleg ayo etoobia gaar ahaan abiy axmed ku tahay ta sabri waa mahadsan tahay adig bahda telefishinka qaranku orta dhabarjo weyn bay ku tahay in la sheego dhamaca etobia iyo wuxuu ku salaysan yahay waxaan kaloo intaa kuugu daraya a ortay etoobiya sideeda waxay aaminsan tahayba labada biyood oo badda cas iyo webiga nailka inuu ahaa dhul iyado ay lahayd taariikhiyan kumayaal sare ka horna ayadu ay lahayd laakiin gumaystugu aarar ka farabaroojiyey oo ugu xoog sheegtay marka waxayba u haystaanba iyagu hor sidoodaba dalay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin iyo biyo ay leeyihiin inay inay mataqaanaa raasanayaan marka ismaandhaaf baa halkaa ka jira soomaaliyana dhulkeedii oo lagu soo duulay bay aaminsan tahay arrintaas marka madaxweynuhu inuu ka hadlo taariikhiga iyo damaca etoobiya meeshuu salka ku hayo oo asagoo khubradiisa wato oo arrintaas uu maaragtay ka hortago aada iyo aad buu ugu ammaanan yahay ummadda soomaaliyeed in ay ku garab istaagto bay xaq u leedahay saxabkii <Es> maka xusla doona door salaad muse cali docoore ethoobia markaa dinceeda eegno laftigeedu hadda qaar kood waxay aaminsan yihiin arrimahaasi ethoobia falanqeeya waxay aaminsan yihiin in mushkiladda hays etoobia ama gaar ahaan abi mushkiladd haysatay inu mushkilad kale inuu ku xaliy oo doonayay yacnii inuu ethobia dhexdeeda ka jiran dhibaatooyin yo iso kale dagaallo jabahada ay ku wadaan oo asaga lagu kacasanyay aabi ahaan oo ku doonayay inuu kacsanaanta lagu kacasan yaha darteed inuu ku damiya arinta badda ah oo yiraa badda siinaya wa noocaasa arintaasi ma qabtaa febri horta arintaasi waa sax horta dowlada ethoobiya e kun sagaal bqolixdankii ilaa wixii ka dambeeyey waxay madaxdii isusoo dhiibtay waxay ku hahminaysay inay badda soomaaliya ee hulka soomaaliya ay qaataan weligoodna waa wax soo jireena oo ayaga ku jiray ama ku xariisnaa haddana waxaa jira dowlada etoobia dagaalo adag ayaa dhexdooda ka socda ads gnaaamaarada dagaa adag ayaa biryaanba ka socda abi amed wu ka shaqeyna mar inu sacabka etobia ku dejiyo badba helsaannolobabaan somala badd kaaga qaaday dagaalada iskahaawiskdhaa wu rabaa in soomaalia etobia dagaalka gudaha usoo wareejiyo dibada ka dhigosomatbimeeshaasi dagaal baan u ka dhaco si asaga dagaala hoostiisa ugu socdo u soo saaro banaanka sidaas ayuu ka shaqeynaya etoobiana weligeed waay ku taamaysa ina soomaaliya badiyo beri ka hesho damacaas guricanna waa mid ahore u haysatay haddana sheexibeenaadkii ay la gashay muusebixi ayay rabtaa inay wax ku hesho marka aad aanu aaminsanahay ina dagaala maadaamatikra la dagaashaay baabiisayhade dagaalna a kala dhex mareen haddana amxaaradii ay dagaal hadda ay kala socdaan waxaan ognahay oromadii xataa jabaha oromada qaarkood ayaguna raalika ma ahan abi axmed dagaalka ayay qod ugu jiraan marka abi wuxuu fikirkiisu waxawaaya inuu iska soo xawiila dagaalka o gudaha kasoo saaray soomaaliya etoobia o dagaalka oo u wareejiyo sidaasna isaga u ku naso amba xilka uu ku siihaayo sabriinabdan sa la socoto ma kula tahay dhibka ka haysto ma mushkiladda hada ka haysato ethoobiya dhexdeeda ay haysato gaar ahaan abi dhibka laatada hadda ka haysato ma kasoo wajahaysa jabhadaha oo amxaare iyo tigree iyo oramooyinkii iyo dhammaan bay jabhadihi ugu xogana dalka ethoobiya ay u kacasan yihiin ma kula tahay mushkiladaasi inuu ku damin karo arrinta badda sabria maya ma ku damin karo mana ku dameyso waxaana halis ugu jiraa dalku inuu mataqaanaa uu burburo oo etoobiya ay burburto un bay keeni kartaa hadduu sii wado damaca asagaa oo uusan hadda ka waantoobin oo uusan ka noqonin waxa uu soomaaliya la damacsan yahay waxaan u malaynayaa waa dhammaadkii taariikhda dheer oo soo jireenkaa oo etoobia weeye waxayna eersan doontaa asaga eersan doontaa doqonnimadiisa aada u daciifka ah oo iska dhaadhicisay inay soomaaliya baddeeda ku heli karaan si sahlan ama shaksi inay saxiix la samaystaan iyagoon dadkii soomaalida iyo dalkii soomaaliya intiisa kale aysan ka warhayn a ka mid ah in in ata wariyaal ajaanibaha halkaasi qaarkood lagu xiray lagu jir dilay aarkood la hadda la ku maqan yihiin ajaanibaha oo caddaan qaarkood ah dad mataqaana dalxiisya etobia qaarkood ku maqan yihiin waxyaabahaasoo dhan oo mushkilado ka dhashay jabahadaha dhexdooda ah wayabaa sioo kale us maxkamaa in jabahadaha qaarkood ay warqa soo saareen warbixino soo saareen ay kuleeyihiin anaga kama yeelayno etoobia abiy axmed kama yeelayno waxyaabaa la iiira in badaas soomaaliyeed uu yihaahdo babadiina badaas ayaa nsiiyey badaas ayaan leenahay heshiis ayaan galnay iyowaxyaabaa la xihiira iyago weliba dareensan in ay a asiga ulijeedkiisu u yahay in uu ku dambiyay arintan dhexdeeda arinta ku aadan xasaradaha kaga abuuran ethoobia magaaladagarahaa magalada adisaba iyo tum magaalooyinka kale a ku yah dalka ethoobia arintaasi inay la fahamsan yihiin laftigoodu maxay asi ku naqonaysaa may waay ku nq horta etoobia shaki kuma jiro waxaa ku dhacay dhibaato ay nimankii ninkii asaga ka horreeyey ama labadii nimo a ihaahdee mina sanaawi baa khalad galay khaladku galana wuxuu ahaa inuu baddii eritrea asagoon heshiis la gelin ay calankii ay qaadato oo saas ku xorowdo taas marka waxay keentay etoobia inay maarata muddo soddon sannadooda aysan bad haysan dhibaatadaas ayada ah oo la rabay inuu uga baxo heshiis yacni caalami ah oo nimankii bixiyey eritrea bixiyey waxay ahaayeen nimanka tigraaga taas amxaaradu raalli kamay ahayn nasiib darrada dhacday marka waxa weeye tigreegii waxay garowsadeen hadda in ninki la yidhaahdo uu heshiis la galo muxuu ahaa dowladaha eritrea ethoobia mxuu ahaa soomaaliya iyo kenya iyadoo eritreyaanku ay nimanka tigreegu arrintaa riixayaan buu wuxuu go'aansaday inuu xisbigii dhammaa oo u minisrawi ka tegey inuu burburiyo xisbigii markuu burburiyey oo siyaasaddii ka xumaatay oo bila saraf la siiyey oo caalamkii aqoonsaday oo la yidi ninkaana waa nin wax fiican doonaya oo dimokraasiya raadinaya b buu haddana waxaa ka shifantay sirtiisii ahayd maarata inuu wax qaban karo markuu wax qaban waaye marka muxuu sameeyey dagaal wotigreg ku qaaday waa ku fashilmay ama xaarug ku qaaday waa ku fashilmay muxuu ahaa waxa u soo haray marka waa xaggee uu ka bixi karo albaabka uu iska dhaadhiciyay musabixi buu muciin biday musabixina hadda waa ka shifantay tigreya waa soo dagaalamaysaa dib bay isku hubaynaysaa hubkii ay dhigeen bay soo ceshanayaan amxaar awel ay wadday oromo saddexay u kala jabtay oo dagaal bay ku jirtaa waxa hadda maanta keliya oo muciinsanayaa waa deegaankii soomaaliya oo maaragtay uu ka taliyo ninkale mustafe iyo muuse biixi maanta wax uu maaragtay ninkaas u haray labadaas qolo wey dr salaad muuse biix cabdi maamulka somalilan madaxweynaha oo ah heshiiskan inuu galo oo heshiisbanaadka ah kowdii bishii janwary ee sanadkana cusub labo kun afari labaatan waxaa ku riixay maay yihiina iyadoo aan ogeen in heshiis ama walaalnimo ah oo isku keenayay waqooyi iyo koonfur bishaas dhexdeed bishaas dhamaadk bisha desember dhammaadkeedii maal labo maalin ka horba u magaalada jabuutiy dalka jabuuti uu ismaaamclgeele ku dhalhexadinayay waqooyi iyo somali iyo koonfur sabri waxa waaye horta maxaan ku yirahdaa heshiiska oo musabixi oo la galay abi axmed waxa waaye muuse bixi horta waxaa laga haghacsiiyey in aqoonsi uu meeshaas ka helayo ethoobiana waxa ay ay damaceedu ahaa kun sagaal boqol iyo lixdankii inay soomaaliya bad ka hesho muusana muusana muusan ka fiirsane adduunka waxaa jiro dowlado dowlad ka mida ee lagula heshiiyey maxaanku daa hataa waa soo degaynaa oo ganacsi baan aan ka samaysanaynaa kadibna baddii la qaatay qofkaa awood weyne meeshuu kaaga fariisto hadda iga kacane kaaga kici maayo waa sagoo w raba kaaga tegi maayo musena waxaa loo sheegay in aqoonsi ay aqoonsan doonaan dowlada etoobia kadibna uo naqan doono maxaanku irada dowlad madax banaan taas ayey muuse o usheegay laakiin ma ahan damacsetoobia yow muuse usheegay waa kala duwan yihiin hadda dowladda soomaaliya waxay rabtaa in ay dowladda ethoobia canshuur ka qaado meelay wax kala degaan ay siiso minaa ay canshuura ka qaado ay wax kala soo degaan muusena wawuxuu rabaa inuu siiyo dhul xero ciidan amba ciidan dhula ciidan degsadaan iyo meelay wax kala degaan intaba marka dowladda federaalka iyo dowladda somaliland waa laba fikir dowlada federaalka fikirkeeda ayaa mid aada u qiimo badan oo wanaagsan ah in ay canshuur laga qaado dekadana ay wax kala soo degaan in loo ogolaado sida ethoobia ay dekada jabuuti e wax u weli soo degi jirtoo kale inay dowlada soomaaliya ee federaalka ay heshiis kula gasha ayay rabtaa dowlada soomaaliya fikirkeeda waa kaas waa fikirkaas fiican dowlada somalilandna ethoobia waxay ka dhadhacsiiyeen inay aqoonsan doonaan bad iyo ay kaga helaan iyo dhul labaatan kilomitir marka waxaan leeyahay taasna halaga joogo heshiiskaasna heshiis wuxuu ahaa qaldan aan sax ahayn sabria maasantahay nabdar xasan odayaasha dhaqanka ee gobolka odal iyo guud ahaan qaar kamid a inta badanba gobollada waqooyi waxay kasoo horjeesteen heshiis benaadka adis aba ku dhex maray muse biixi iyo abi axmed muuse bixii dabarjamin telegay laftigeed ku tahay hamigiisu ahaa heshiiskaas beenta ahna ma uu suuroobi karaa bacdamaa ogaashii iyo oqaashiiyo aqooyahankii gebihaanba kasoo jeeday gobolka oodol iyo sidoo kale deegaanada faraha badan iyo gobolada kale ee somalilan ma u suurtoobi karaa hamigiisii safriye arrintaasi suurtagal ma ahan dadka dega deegaanka horta ma diidana dhulka in horumar laga sameeyo لكن واحد يدين على بشيء كو نقول اه, كودا إن إذا كلا لسيا أقوله تاكا كم ذا تاسور سورة قلب ما هن ميدا كلا محوها اه, إذا ما إن لسود تشيو شيء شيء أو بدو إذا إذا شيء شيء لكن أنا ما أقوله لبذا وحياة أو أو ما أن مرنا دعين بيكمل تاي ونسورة تقولين موسى موسى بيحي

oo weliba soomali weyn ka tirsan oo ku tiirsan oo qayb ka ah haddana uma u suurtoobayso marka nasiib darro arrintaa wuu ku deg degay si khalada sida walaalkay sheegana waa maaragtay wuu wuu u galay hami ku jira oo asaga maaragtay muuse horta wuxuu baabi'iyey somaliland asagaa wiiqay boqolkii in ka badan afartan baa laga qabsaday oo dadkii lahaa aay ka baxeen muxuu ahaa xusbiyadii mucaaradkii iyo dalka waxaa ka taagan gudihiisa dhibaata ka taagan marka waxaasoo dhan buu rabay inuu asaga qudhiiso uu maaragtay ka jeediyo dadka aragtidooda oo uu ku jeediyo heshiisaan galay iyo waxbaan igiisoo kordhiyey iyo lacag baa la helaya hortan dhibaatadaasaa jirtay asaga qudhiisa dhibbaa haysta marka isaga waxaa la yiri budoqabe iyo biyoqabe

macdama xiiga diblomasiyadeed kaga guuleystay ama dagaalka diblomaasiga etobia somaalia kaga guuleysatay dor xasan shee maamd madaxweynea jamhuddataaa ican aday adunyada tusiy arta ku fiqay in etobiaulan ka heyso islamarkaana uu ka adkaaday dilomaasmala eego anshee maamud madayn jamhurdda maxaalagudboon xigao kaleta febria horta dowladu dadaalo badan ayay qabatay wax badan oo lagu farxo oo lagu faani karo ayay dowladu qabatay uo hogaaminaya madaxweyne xasan sheikh waxaa kamida in nocnoqabateenkii la qaaday indiintii ia laga cafiyey in aan bariga afrika aan ku biirnay guulaha isdabajooga ayaa socda in hadda isbahaysiga oo turkiga aan la samaysanay guule waaweyn ayaa la gaaray horta dowlada waxaan ku bogaadinaya horta guulaha ay qabatay guule aada u waaweyn waaye inay guulaha hore usii wado ay guulaheeda ay kusii dhaqaajiso dadka iyo dalka siyaasiyiinta iyo inta saamileyda iyo inta maxaanku yihaahda dalka iyo dadku dan kale inay la tashato lana gaaro wadada ugu wanaagsanayda ayaa lagu socdaa wadadaas lagu sii socdo shacabka soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dowlada waddo fiicana haysaa meel fiican bay gaartay in garbaha lasii qabsado oo lala shaqeeyo oo maxaan ku ihaha dalka iyo dadkuna la difaaco dowladana la garab istaago maadaama ay hadda dowladdu ay hadda ku dhaqaaqi rabto laba kun labaatyo afarta inay kheyraadka dalka ay soo saarto dowladda turkigana ay heshiis kula gashay difaaca badda iyo biriga iyo dalka oo dhan iyo kheyraadka iyo heshiis kula gashay kheyraadkeynana waa noo soo bixi doonaa difaaceynana waa difaacan doonaa ummada soomaaliyeedna dan ayaa ugu jirtay in dalkana la difaaco kheyraadkeisana lasoo saaro waxaan layahay dowlada soomaaliya iyo shacabkeeda gacantais qabshadaano guushana si haddau abbaareen hosii abaaraano eesabrii asanaa waaa makaan sidana nabadoon xasan nabdoon xasan fidaar fariinta adag gunaanadka maxay daaran tahay caawo ee ku aadan madaxda dalka soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuradda federaalka soomaliya dctor xasan sheekh maxamuud walaale horta waxaan leeyahay sabriyow cadeer macane waxaanka leeyahay anugu dowladda soomaaliya horta diblomaasiyaddii la rabay way qaaday tillaabooyinka diblomaasiyadda waa qaaday halkaa ha ka sii waddo midda labaad waxaan ku darayaa shacabka etoobiya oo walaalaha aan nahay dad baa daba hurinaye iyo aan kala saarno iyo dowladeeda shacabka etoobiya waa shacab wanaagsan waa shacab aannu aaminsan nahay inaan walaalo nahay marka deris wanaag baanu diyaar ulanahay iyadana in cambaynkaas la wado oo diblomaasiyada lagu daro midda saddexaad dowladda waxaan kula tarin lahaa cilmi baarayaal fara badan in maaragtay dowladdu ay qorto oo siyaasadda dalka iyo dibadda iyo dalka gudihiisaba dejisa oo dowladda mar kastana iftiimisa meelaha mataqaanaa ay dowladdu u baahan tahay in la xoojiyo oo la daboolo waayo haddaba waktigaan waxaa socda

waktigii ciidan lagu dagaalamayo commissionara waxaa kasii xoog badan waktiga mediyada marka mediada baa laga rabaa inay arrintaas ay xoojiso aqoon yahanadu inay xoojiyaan qoraalada wax walba in la xoojiyaa la rabaa qurbajoogta sida anigoo kaleeto inaan maarataymeeshaan joogno aanu xoojino marate cambaynkeena io dagaalkeenna anugu saas dowladda waxaan kula talin lahaa in intaasoo dhan ay kaashato iyaduna xiriir la samayso oo kasbato insha allah markasoogr alaad fariinta shacabka ee ku aadan taageerada dowlada soomaaliya ee dhankaaga kimaadmshacabka soomaaliyeed orta waan leeyahay dowlada soomaaliyeed guul ayay gaartay oo madaxweyne xasan sh hogaaminayo guulahan waa guulo rabaaniya intaasoo guul isdabajooga hadda lama helo ilaahay baa inoo sahlay waaan leha shacabka guulahaas ee dowladu gaartay ku garabgala garab istaaga gacanta isqabsada qof walboo maanta soomaaliyeed oo muwaadin soomaaliyeeda ay dhibayso dalka iyo dadka una danqanayso dhibaatada dalka ee dadkana ay dhibayso inay u istaagaan si dalka iyo dadka loo difaaci lahaa dalka loo hormari lahaa dowlada soomaaliyeedna ee loo garab geli lahaa dowladdana waa dowladoodii dowladana shacabka waa shacabkeedii shacabkana waa dowladoodii inay isgarab galaan wax walbana si garbo simana ay isula shaqeeyaan ee u qabtaan dalka iyo dadkana loo difaaca aada u mahadsan yahay nabad docoor salaad muuse cali ayuu kaasaha guddoomiyaha xisbiga muwaadiniinta soomaaliyeed oo caaw istuudiha martaygu ahaa sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa naboddoon xasan bidaar oo nabadoonada soomaaliyeed ah odayaasha soomaaliyeedna laguna xasuuso dibuheeshisiinta oo ah isnamarkaana khadka skaabka ee swidan barnaamijka ugu qaybgalayay nabadoonka waxaa lagu xasuustaa waa mudug iyo sia ahayd muddo iyo hadda siae tahay mid ka mid a dadkii ruwacdayaashaa ee kaadirintaah ayayuu ahaa didabada u aasay nabadda mudug si gaara gaalkacyo aada baa nabadoonka ugu mahad celinayaa iyo skoduktor salaad imka فrsamadamahad celinya igana oo barnaamijka caaw kaadan weyn ka qaatay guud ahaan aniga iyo bahdii barnaamika sudhu ma kaga teena nabadgelyo